كلانتا هبون داود يالي دي لهان تيم با ملكز دواد كسو بنتين هالكاني و MMT في حرونتا تلفيشن كا MMA مقالة دهر قيسا وعراي عبد الجبال محمد حسين أنا قال يانا يدو ورحمي دوني كسو دوادا وركا تلفيشن كا MM أنكو بلابي حكومة دا سومالي لانا يا وحل اقوي دي ايناي حبسي قوت حابتاي قرين محكمة هورتيد كيسا مبا دعوت كيكيرا وديد قرين دي سومالي لانا ومانتا ورباهين تهر قيسا كلها اللي waxay si weyn u eedeeyeen xukuumadda Soomaaliland oo ay ku eedeeyeen inay xabsiga dhigtay gudoomiye ku xigeenkii ku didaasi xilli uu dacwad kaga jiray magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal gudida qaranada Soomaaliland waxay sheegeen in arrintan ay si weyn u baalmarsan tahay dastuurka Soomaaliland oo isagu damaanad qaaday madaxbannaanida iyo ilaalinta garsoorka ee Soomaaliland waxaana sheegeen in bada saabka gobolka Awdal ay ku eedeeyeen in xadigaasi waanray in ay maxkamad la tigi doonaan يقول السوين ويدي حكومة الصومال الآن يصير كلاه إذ كسو كدم بيسي حرقة قدوم يكحيجن كجودة قرنة الصومال الآن عبر شوينا يا وحي كتاجنت هاي حبالها يسكول بوليسيا الكاسي هو هاي حبالها يكو عصي هين دت فربضن هو يهورد انتهي حكومة مدحوين حسن الشيخ محمود يا وحي مدة تبان مع الموضة وقبت هين حبالها سيدت كاسي لقصارو إسلام كاسينا قوبة كلا لقيو xukuumadu waxay sheegtay in halkaasii ay ka dhigayso goob ama bar dul ay degan ciidamada ilaalada xeebaha ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay xukuumadu dadka halkaasii heladoodu ku aasnaayeen ay ugu baaqday in muddo 10 maalmood ay xabaalahaasi kaga saaraan isla markaasina ay geeyaan goobo kale dawladda Soomaaliya waxay xustay in cidii halkaasii kala bix weyda meedadkaasi ama ba garan weyda meedka ehelkoodu halka uu ku aasnaa in iyadu ay ka saari doonto isla markaasina ay goobo kale ku aasi doonto meedadkaasi laga tagay halkaasii arintan ayaa saacadihii ugu dambeeyay si weyn u haysatay baraha bulshada ayaa deegaanada Soomaalidaba waxa guud ahaan dadka arintaasi ay gaareen ay ku tilmaameen inay tahay arrin la yaab leh iyagoona daleecayn saacadihii la soo dhaafay uu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumadiisuba ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya kama ay noqon amarkaasi waxaana dadka loogu baaqay in xabaalahaasi muddada la siiyay ay ku baneeyaan sirdoonka Mareykankuna waxa uu sheegay in uu helay xog la xiriira in xuutiyiinta ka dagaalama Yaban iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya inuu dhex maray heshiis heshiiskaasi oo la xiriira in xuutiyiinta Yaban ay hubsiiso ururka Al-Shabaab waa sida uu sirdoonka Mareykanku sheegay sirdoonka Mareykanku waxa uu sheegay in arrintani ay tahay walaac weyn oo khalkhal gelin karta nabadda Soomaaliya oo markii horeba la sheegay in aanay cagab badan ku taagneyn sida uu sirdoonka Mareykanku sheegay iyo sidoo kale nabadda guud ahaan qaaradda Afrika Mareykanku waxa uu sheegay inay baaritaan ku hayaan dalka Iran oo uu sheegay in ay u maleynayaan in heshiiskani ay wax ku ogaayeen maadaama oo Iran ay si weyn u taageerto xuutiyiinta Yaban Mareykanku waxa uu ugu baaqay wadamada caalamka gaar ahaan wadamada Afrikaanka inay si weyn arrintani uga hortagaan heshiiskani Mareykanku waxa uu sheegay inuu yahay heshiis laba geesooda oo xuutiyiinta Yaban iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab ay isku weydaarsanayaan danahooda waxaana uu sheegay in arrintani ay culays amni oo weyn ku soo kordhin karto qaaradda Afrika gaar ahaan deegaanada Soomaalida inta la xaqiijiyay ilaa 60 qof ayaa ku dhintay kadib markii ay la degtay doontii ay saarnaayeen xeebaha dalka Yaban kalumaysatada dalkaasi ayaa waxay badbaadisay ilaa 80 qof Yaban ayaa waxay sheegtay in doontani markii ay soo gaadhay xeebaha dalkeeda ay degtay kalumaysatadaasina ay badbaadisay ilaa 80 qof halka la leeyahay intaasi in ka badan 79 kun oo qof ayaa sanadii la soo dhaafay waxay galeen dalka Yaban kuwaas oo tahriibayaala sida laga soo xigtay ama ay sheegtay qaramada midoobay arintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli xuutiyiinta Yaban ay dagaalamayaan isla markaasina wali ay weerar ku hayaan badda cas hase yeeshee tahriibayaasha tiradooda ayaa marba marka ka dambeysa kor u socota waxaa weli la raadinayaa raq iyo ruux tiro fara badan oo doontaasi saarnayd oo la leeyahay marka laga tago inta la badbaadiyey daawad yaal ilaa hadda halkaan nagala socotaan waa xarunta MMT v ee magaalada Hargeysa kuwaasina waxay ahaayeen wararka telefishinka MM intaan ku kulmi doono warkan iyo kala waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.